مثلا حرفته waxa way awl baker ahead haddana waxay haystaa shirkad oo dhaha samira somal samira somal waxay ka shaqeysaa farsamada caanaha geelaha haato ari haato wax walbo waxayna sameeyaan farmaajo ay soo saaraan doonasho farmaajo samira soo saartay maya farsamada caanaha oo laakiin aniga taa kalmad anaha kalmad daasana af soomaali laga dhiga waay farmaajo xataa italiani waa malana anyway cheese on this kind of hand I'm damn hogan farmaajo siyaasada xogaa noqdo soomaali siyaasada ee farmaajo marka samira shirkada haysata oo samira soomaal la dhaho ayadana noo fasaxinaysa shirkadeedii waxay sameysay iyo sida macnaha ay ku xirantahay halku dhigana oo iska wax u qabso and now